kulanti wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii murtida maanta barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay afar dabeecad xumadooda waa loogu cudurdaaraa afar dadka afar nooc ama afar qof haddii ay kala kulanto dabeecad xumo waa inaad u garowdaa oo aad u cudurdaartaa oo dabeecad xumada ay kugu sameeyeen aad dulqaad iyo samir u yeelataa oo aadan qofkaa ku xukumin wuu xun yahay oo waa qof aan bini aadan ahayn waa inaadan dhihin ee waa inaad tidhaahdaa allay leeh qofkaa waa in loo garaabo waa in loo cudurdaaro waa in loo dabciyo waa in loo jilciyo afartaa qofna waxay kala yihiin qof buka qof safar ah qof baahan iyo qofka waayeelka ah afartaa qof haddaad dabeecad xumo kala kulanto waxaa la yidhaahdaa waa loo cudurdaaraayo loo garaabaay waxaa weeyaan lagama cadgoosto lagamana caroodo waa loo dulqaataa oo loo samraa maxaa yeelay afartoodaba waxay leeyihiin sabab loogu garaabi karaa ku laran qof caadiya ma aha qofkani sabab loogu garaabi karo ayaa ka muuqata marka la sheegaya ka muuqata qofka ama uu ku tilmaamay oo ku sifaysan yahay midka koowaad waxaa weeye qof buka qofka hadduu buko dabeecaddii iyo dulqaadkii iyo wanaaggii iyo farxaddii iyo qosolkii iyo rajadii iyo himiladii intuba way ka gaabtaan aada iyo aada bay dabeecaddiisu u xumaataa xanuunkaa u keenaya marka waxa weeyaan qofkaa ilaahay unbaa loo baryaa inuu ilaahay caafimaad siiyo wax alle iyo waxaad kala kulantana haddii waxaad u keentay xitaa uu kugu rogu kugu sayro inta la iska tirtiro unbaa la yidhahdaa hayee maxaan kugu soo bedelaa maxaanku siiyaayo kalood jeenanka ama od ka dhigan kartaa ama dhuunta marin kartaa laakiin wixii ugu daadiyee naga tag iyo kan weeye iyo kan lama yidhaahdo hadduu hadal xun ku yidhaahda lalama tirsado maxaa yeelay wuu bukaa wuu bukaa qof jiran oo buka oo xanuunsan weyn isagana waxaa weeyaan waa loo cudurdaaraa baa la yidhi dabeecad xumo haddaad kala kulanto midka labaad waxay qof safara qofka safarka ah waxaa weeyaan ilaahayba waad aragtay salaadihii baa loo soo gaabiyey soonkii baa loo furay waxyaabo badan oo waajibaad ahaay oo faral ahaabaaba loo yaa loo daayay marka sidaa darteed waa dhibaatada safarka uu leeyahy maxaa yeele safarku geedi iyo waxa weeyaan iyo safarkaa wax ka dhib badani ma jiro haa safarkaa iyo geedigaba wax ka dhib badani ma jiro marka waxaa la yidhaahdaa qofka safarka ah haddaad dabeecad xumo kala kulanto ama idinkoo wada socda ha ahaato ama isagoo kuu soo hoyday ha ahaato ama adoo ka hor yimidoo inaad waraysata rabto ha ahaade e waxa weeyaan wuu daalan yahay wuu gaajaysan yahay wuu haraadan yahay wuu dhibaataysan yahay waxii noloshiisii oo dhan baa isbedeshay jirkiisii baa isbedelay waxaasoo dhan baa haysta marka isagana lama xukumayo lama odhanayo wuu dabeecad xunya lama odhanayo waxaa la odhanayaa un waa un wax alle iyo wixii lagala kulmo waa loo dulqaadanayaa inta safarkaa uu ka baxayo midka saddexaad waxaa weeye qof baahan qofka hadduu baahan yahay waxa weeyaan dhaguhu waxaa la yidhi qof baahani wax dhaga male calool baahani dhaga male baa la yidhaha waxba uma maqlayse looma sheegi karo wax aa looma sheegi karo marka sidaa darteed qofka hadduu baahan yahay baahidu gaajo waa cadow marka waxaa loo baahan yahay in qofka isagana dabeecad xumo haddaad kala kulanto ama af xumo aad kala kulanto amaba wax uu ku gaarsiiyo wax kugu dhufta nabar waxa weeyaan dabeecaddaasaa xun ama ninkan dabeecad xumo ama inantan ama qofkani haweenaydan dabeecad xumay u dhalatay ha dhihin oo waxa weeyaan waxaad leedahay un waxaad ugu cudurdaartu haystaayo wuu baahayn qofkan marka dhergiyo wax sii oo cunto iyo wax afka ugu qabo waxaad tidhaahdaa hadhow baan wada hadlina horta bal wax aad cunto aan ku siiyo marka isagana waa loo cudurdaaraa baa la yidhi midda afraad waxaa weeye qofka waayeelka ah qofka waayeelka isaguna waxaa la yidhaahdaa waa loo cudurdaaraa maxaa yeelay waayeel waxaa la yidhi markuu qofku weynaado waxaa ka soo haray baa la yidhi kuftin dhow iyo kul dhow ayaa ka soo haray soomaalidu tidhaahdaa
كل دو وعرق طبيعة حمى إيه كفتين دو وحال غيابا مركو كعبا إنو كفو مركو ميال كتلاف سنة إنو كفو مركو يرى سعودين وميال لقت كل فسادة أو يرى ترون تراده كفو كفتين دو وايل واتكهلي كل دو واتكهلي يو وحويان وعرب بدي وحي يرى انت سوفرتها جاريس مركز سيدا درت سيغنا واحد لو باهين إنان إساقنا لغو ديان أو لو عدر دارو أو لو قرابو أو لا يراهدو إسكادا مركو هذا لكو قولو لعضبا إن لغا آمسو لا يراهدو واحقا سيدا أدوغو أدوني سان قوصة ماينايا أما الله ساسابو أما مركا أرنتو أي قولو شاهي لغا تاقو إسوغو قبو سيدا لاما لغو سو نقضو أيا لو باهين بحايا لأفر تاد دبا عدود دبا عدود دبا عد حما هداد كلا كولانتو waa la yiraahdaa laga ma cad goosto lagu ma daydo la ma tirsado ay waxa weeyaan waa loo cudur daaraaba la yiraa marka bal eeg murtidu waxay dhiseysa dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo hab nololeed wanaagsan ayay bulshada dhexdeeda iyo isu naxariis iyo dulqaad iyo dabeecad wanaag ayay dhiseysa sababtoo ah afarta qof hadda si wanaagsan ula dhaqanto oo aad wixii kaaga yimaadee care ama qeyla ama hadal ah ama dhaliila aad u dulqaadateed u cudur daarto waxa weeyaan adiga ah qof dabeecad wanaagsan baad noqonaysaa oo dulqaad leh oo dad wad leh ayaad noqonaysaa marka si aad sidaa u noqoto waxa loo baahan yahay marka inaad afarta aad u cudur daarto haddii kadib marka iska eega oo u fiirsada iyo waxa kale la eeyniyo oo soo hoos geli kara qofka hadduu qasaaro xoolo ka qasaara qofku madax haduu ahaan jiro madaxnimada laga qaado waxyaabo badan oo la ayni bad soo tirin karta ayaad la ayni ayaa soo tahay haduu murugaysan yahay qofki imtixaanaadkii oo kale uu ku dhaco qofki ama waxyaabo badan oo kale ay ka xumaato waxyaabo badan baa soo hoosgeli marka haddaad marka aad u dul aad dabeecad wanaagsan kula dhaqanto oo wax walba oo dadkaas afarta aan soo sheegay qofkii bukay qofkii safarka ahaa kii baahnaa ee goomanaa iyo waayeelkiiba wax kasta oo ka yimaada haddaad u dulqaadateed eegto qofka xaaladda uu ku sugan yahay kadibna aad xikmaddan soo xusuusataa wax weyn baad bini aadamka dhexdiisa ku noqonaysaayo qof wanaagsan baad noqonaysaa iyaga laftirkooda marka dambe way ku mahadinayaan qofka la dagaalama iyo qofka u dulqaata marka dambe caadiga ay noqdaan way fahmay waxay leeyihin waa qofka qof wanaagsan weli markii aan caraysnaa wallaahi waxba imuu oran isagan wax walbana waan ku idhi xitaa waxbaan ku dhuftay laakiin isaga waxba imood marka aan isku soo duubay waxaa loo baahan yahay afar dabeecad xumo haddii aad ugu ku aragto oo cudurdaar iyo kuwo badan oo kale oo sidaasoo kale sideedana waxa murtida ku sii xeeran oo ku sii daahan waxa weeyaan in had iyo jeeraale bini aadamka simbiraxadiisa hadday hadal tahay hadday ficil tahay haddii wax kale tahayba aada u dulqaadato oo aadan markiiba aad ku dayan qofkii ooda la goosgoosan baa loo baahay marka halka ayaa laga dhexlaa dabeecadda dhaqan wanaaga iyo dulqaad dhegaystayaal barnaamijkiina halka inoo joogo urtida man